فضلا جدك أن مرة ولاليالك بحا ياس جدك إن أن مران ربا أني قبو سادق أوربتي دا أني بقر ربا ها سي عمل أذنك ما بلغ بحكرة قرقي هاي أرون تدا أسكو شاقنا قرقين حقا واي محا أني إيساد دا السعوتين يا غورغينا هلقاس سوماها ما لا سبق نوسين هاي وما تسنتهين وما تسنتهين وما تنتي وو ادم كو دي عربي اي غوريك دي وما تسنتهين سو دوينت اد وما تسنتهين صح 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 محاوده يا الاله محاوده اللي واقف فهمتين ها السلام عليكم بريهان دي رجلين مزلزل رمضان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله صح فيديو حكو ساب سنية هاي إياك قرق إن لغا صابحيو المها كوى يريرنا جيتك ما مري كريان كلها كوى يريرنا أصامنين إن إسناك لو سوق هذا وح إعلان جيان كوى واوين لا دهو قصو بحا جيرير سوغلي هدي كلايت كمبيوتر سوق بو دعربي هدي كلايت كمبيوتر انت لوغ فريستو عاما تدان اي تليفون لوغ جرو وقتي دمانا يا كره وقتي ها ودمانا وحا اركبينا سو غشتي سو بحا اري دتك سو مننا ها سو بحان دتك سو مننا ها سو بحان قابو ولاك جران كره قابو انكستو قرحده اي جرتو قابو يا جرو magaciiga yasmin waaye hadda igu cusub tahay soo dhawoo walaalahay kale to waa idin salaami maasha allah tabaarakala dhiirigelintiina waa arkaa anigana markasta xaliila baa yasmin waa kuu xiisna abaa yasmin muzalzalka ku soo noqoto waa mahadsan tahay yes qasab waa qasab mast waay ramadaan kasta muzalzalan soo saar jir ha waa la isoo sheeg waxaa ladhaha instagramka baa yasmin see camal hay xaggee aada urdooy انستغرام قال سو قبط ابا ياسمين محاد عسى عمل ماي وا كان ما شاء الله تبارك الله ان فيديال كلو دير جلينا وحان كوسوبيا بابا قبو جرو ايابي فيديال كلو دير جلينا وحان كوسوبيا ان فتره ويلنس سنتر شانل كان دهاي اني صالح نغا فيرس اسغنا ان شاء الله سب كوحتين صبحنا هاي وحان كشقينا فلار يقان سؤال ده فلار يقان سو جيت كاس الغو فران فلار يقانسو غوري هادا هادا كسو بحنين كوركورا اوينيسا ايغانو اوفي عيا قبو هجرو انا كو قبو غن ارباحي او دالني ان غوري غلينا رو قيلنو يا نينكا سولاليالو حولي هادا دا امادين دك امانا يا نياما يا قبر يا رهيد برافد محمد سيدا يس وعد ما هتسنت هاي سام سابين did you hear that برافد محمد نبي محمد صلى الله عليه وسلم وحود هو يري ما هبرتان دبال هبرتان فرس هبرتان أورتشريس يري فلارتاس إي وحواي إيش قانسو هشاء قف بوا إني مر أي سميسو قضاء شاس أنا ما أعرف وإني سقف آدن عندها قوة إنه فرنجين والد مركاتا إلهي نو بدبادي دات كان فلاري قان سمال رفا صومالي سو شكو ميل دير هسكو آذن إسماعيل إسماعيل سو نقو شاء إيزي صاصة إسماعيل كسو بحماشة دورو كدب أردا ما كسولو قاس آدي هالكاس كفيري وحق عقف قابا يريسة جيد روحويو واكاس ماشي سقول عجرين إسماعيل صاصة يب
indhahaaga inay furnaadaan waa imiku dhihin aani haddaa xirtid waraa kuu yaalo maama soo qab ka soo bixi meeshaas sabiin mujadido xaggaas istaaga mago shariifay tartiib maxaa isku taraaraxin hadalaas wada sheeko hay gabdho boolo boolo ma arki jirta boolo boolada hooyada daba socotaa hooyada boolo boola hadda noqda saawad maama kusoo bixi meeshaas shinidaasi isku qaniinin don't let the bees bite iska dhaaf kuwaas kale iga imaanaye shariifadu weynaydaabo maxay ka daba urdow saabo sabriin waa dhacay ismaaciil izi wuu dhacay dhulka isku dhacay waxaa kana soo socday dantiisa soo baxay maxaa ka rabtaa waraa u jiro indhaha haddaada ku haynin intay ka aadayeen marka weligaa fur indhaha ilaaha indhaha haaye kala sameynin aa soo socdaan hadda good job shariifa shaqo fiicanaa soo gasa sawad alxamdulilah aabaheenaa yimid isbrasalax ayey uleeyahay isagana aabaheenaa yimid assalaamu calaykum reer cali baaba soo socda qoraxda way dhici rabtaa duurkaas ay sii galeen qabowgu intuu labada gacmood naga qaboojiyey wejiga naga adkeeyey maxaa ka rabtaa iyakana ororordeen cabaar markaas camalaa guriga ku soo celinaysaa waxaa leedahay qof walba ha isdhaqdo hala weysaysto maqribaa mar dhow soo gelaayo digaaggaana waa la xiraa gurigoodaa lagu xiraa waardiyaha isaa fiirsanaayo ilaalinaayo ilaaha ilaaliska haayo soo soco maama waa dhammaad markaas saas usoo daalisid ma aragta adigana fariisanee markaas camal leerna waa kugu soo dhacday cabaarna waa socsocota moogtahay dhiigaaga dhaqaajisa maasha allah tabaarakallah ilmaha saas waqtiha loogu sameeya haddii kale caawa dhan indhaha waxaa lagu haynayaa ii sheeg tv iyo waxaas ha aniga filimo waa u ogolahay inay ilmayga fiirsadaan waxaan sameeyaa sitimaankii laba habeen waxaana dhahaa galab dheerkii fiirsada habeenkii cishaha la dukadaba saddex saac iyo xoogaa afar saacbo sariirihiina gala sababtoo ah haddii kale salaad subax aan dhib ku qabnaa iyo saxuur maxaa dagaal keene dhib waay haddii kaleeto marka waxaan dhahaa laba habeen ay sitimaanka ku leeyihiin dhaqsana fiirsada habeenkii indhihiina xira hala nasto haddii kaleeto buuq waay wallaahi waa soo daal ha noqonin ismaaciil don't go down xeerbaan markaa rabtid adina guriga gashid ma aragta eerbaan iyakana inay banaanka ay sii joogaan haddaan ilmo loo talinin waxaan ku dhahay talo la-aanaa dhicayso talada ilaaha haaya mugtahay waxaa waaye wixii adi aa awoodid aa samaynay cunugan dadaa waxay ku leeyihiin waa ku soo dadaalay wax kastaan u sameeyey wuxuu bartay sigaar dhuuqo wuxuu bartay saqajaannimo ilaaha wato taada intay yaryihiin a ka baxe ilaahan tala saarto bay markuu sheegay saan ugu walwalo ilmayga waa yaabaysaa wax aan ka qaban karo ma jirto hadda yaryarihiin qaarna waa ii weyn kuwana waa ii yaryarihiin waa ogtahay wax kale aan soobin karaa jira maama soo noqo wax maqal aawahe marka is adkeeyaan ku dhahaa waalid kastoo inta hadda yaryihiin aan waqti la qaadanaynaa beri naagay aroosaan nimanay aroosaan waana laga tagaa hadda ma aragta
وقت أن سوبينه أن كل راح يسون إسكاجل نقل إسكاجل وحاوي وقت أسوبي وقت هي بالفيلم وقت هي بالقرآن حد رمضان كب أفر مالين سوبيحي قراني دكتان وقت أنت أسعطا. This is our line of products that we have on our website. And we have oils for the body, for joints and muscles, and we have we also have honey. This is raw honey, so it's really some of the best honey you can get. And then we have a line of different herbal steaming blends, and this is just one of them, but there's several of those. You can look on our website. And we have our tea line. This one here is our postpartum. And then we have 10 other options here. Timely relief for balancing hormones, and tummy tonic for stomach, and sleep aid for helping to relax. And then also we have Yasmin's raw recipe book. So make sure you give us a thumbs up and check out all of our videos. Go to the website, FitraWellnessCenter.com.